dhawaad 1 bilyan oo Soomaali ah ayaa wajahaya cunto la'aan iyo xaalad bini'aadanimo sida ay daabacday majalada lagu magacaabo FAO taa oo kamid ah hay-adaha taageerada u sameeya kooxaha ama dadka qaxootiga ah ee ku jira xeryaha caalamka. hay-adan oo kamid ah hay-adaha laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa cilmi baaris ay sameysay waxay ku ogaatay in ka badan 1 milyan oo Soomaali ah inay wajahayaan xaalad caafimaad iyo mid bini'aadanimo taasi oo ka dhalatay xaaladaha abaaraha iyo colaadaha ka jira gudaha Soomaaliya. hay-adan ayaa ka codsatay qaramada midoobay iyo hay-adaha iyo dalalka taageera ee dalalka saboolka ah ee soo koraya in ay ka gacan qabato ama ka gacan siiso qaxootigan sidii ay u heli lahaayeen nolol ka wanaagsan midda ay hadda ku jiraan. sanadihii u dambeeyay Soomaaliya waa ay ka ladnayd dhanka diiwaangelinta qaxootiga dadka ugu badan ee laga markaa diiwaangelinayo xaaladaha caafimaad iyo midda bini'aadanimo. hase ahaatee sanado ka hor ayay ahayd markii macluul daran Soomaaliya laga soo wariyay taa oo gurmad ballaaran ay u fidiyeen dowladaha caalamka deeqa looga qaybinayay. waxaa jira dhowr kaamam kuwaasi oo dhibaato la ildaran dhanka markaa hoy la'aanta iyo cunno la'aanta dhanka caafimaadka iyo waxbarashada dhammaanba nolosha asaasiga ah ku dhiban. hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee ka jira gudaha Soomaaliya weli hay-adani waxay sheegtay in ay ka baraadla yihiin oo aanay sameyn wax research ah ama markaa waxyaabaha lagu magacaabo baaris guud oo lagu qiimeynayo xaaladda dadkani Soomaaliyeed.